dadkan isugu soo baxay khayriyadda magaalada Boorama ayaa waxay saaka u ogeeyay salaada Rabdoonta taasoo ay dhawaan wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland ay ilaamisay in maalinta haddo maanta ku beega gudaha Soomaaliland oo dhan lagu ogo salaada Rabdoona shacabka waxa halkaasi salaadaasi Rabdoonta kula ogeey maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo qaabta ee gobolka Awdal shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa isugu soo baxay ogida salaada Rabdoonta ayaa waxay raxmaanka ka bariyeen inu nimaatiisa roobka aw liso roobdoon baynu u fadhinaa maanta halka bacadka inu joognaa ilaahay ha naga aqbalo ilaahay roob khayr qaba ha nasiyo ilaahay abaara ha naga dulqaado ilaahay ummada islaamka ciliriga ka saaro xukuumadu maanta sidee u dhameystirantay gobolada Soomaaliland waa waxa laga tukanayaa in roobdoon ilaahay ha naga aqbalo ilaahay uu dhisay oo aad arkaysaan dushiisa cadeeda nagubaysa waa roob ilaahay ha nooliso ilaahum mid khayr qaba ha nooliso ilaahay ducada ha noo aqbalo ha laysa saamixo qulubteenu ilaahay daalacanaya maxaa yeelay cudur kasta wuxuu leeyahay dawo abaarta dawadeedu waa ilaahay oo loo noqdo waa toobad keen toobna ilaahay dhaa ilaahay toobad keena ilaahay toobadeeda saa dawaa wama asaabukum musafa bima kasabat aydikum ilaahay wuxuu yidhi waxa idigu dhacay waa waxay nafihiisu gaysateen walaalayaal maanta waanu dhannahay allahna laga aqbalo ilaahu maanta dartaa baan halkaa u taaganay mar walbana waxaa nagu waajaba dartaa inaan u taagnaa laakiin maanta ilaahu rabbigayow raxmad baan kaa baranay ilaahu abaarta naga jabi ilaahu abaarta naga jabi ilaahu abaarta naga jabi ilaahu mid khayr qaba nooshu ilaahu mid khayr qaba nooshu aan danab lahayn diyelin lahayn daalada lahayn ilaahu saasaanu kaa baranay ilaahu waanu ku baranay baryada naga jabi ilaahu waanu ku baranay baryada naga jabi ilaahu waanu ku baranay baryada naga jabi khayr allahu bashkax رب اللهم حتالين قلوب جميعا إله نورابي إله نورابي إله بهايم ويليتان إله دنبك بهايم كاكو عقاب يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله إله هذا أنت كوتا هنا إله للمضي هو قد يجيبيو إله هذا نون حريص إله نون حريص يا الرحمن يا kadib markii salaada Rabdoonta lagu ogeeyay guud ahaan Soomaaliland oo dhan ayaa deegaanka ka mid ah Soomaaliland waxa laga soo sheegayaa inuu ka obtay roobkii guga balse magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayayna waxay ka mid tahay deegaanada sida aadka uga horay Raxmaanka Eebe Maxamed Xasan Ismaashid bare telefishka Arial Boorama.